dadaal nadaafada dad iyo waatan keeniye taariikhda magaalada indhuhu taawan bilixdooda isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay iyada oo maanta magaalada Buurama laga sameynayay olole nadaafadeed oo looga hortagayo caabuqa dunida aafeeyay ee coronavirus isla markaana la nadiifinayay goobaha kala duwan ee marinada qashinka ee magaalada Buurama ayaa waxa door weyn ka qaadatay nadiifintaasi shirkadda nadaafada ee magaalada Buurama ee Badbaado iyadoona nadiifisay qayb badan oo ka mid ah gudaha magaalada Buurama gaar ahaan goobaha qashinka lagu ururiyo ayaa waxa ololahani iyo sidii ay uga qayb qaateen faahfaahinta bixiyay Abdijibaar Daahir Muuse wuxuuna sheegay horta maanta ay tahay bishii 20kii bishii 3aad 2020 oo in dhammaan degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland maalin ay u tahay ololaha nadiifinta si looga hortago xanuuno iyo caabuq walba oo inagu yimaada waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanayay inuu nagu hoggaaminayo maayirka degmada Buurama Mas'uul Saleeban Xasan Xadi in aan magaalada wada nadiifino gabiish ka shirkad ahaan marka anagu maanta shirkadda Badbaado Sanitation Company aan qaybteedu joogno waxaan kaga qayb qaadanayaa inaan meel walba qashin yaalo nadiifinayno anaga oo process-kan soo wadnay khamiis walba inaan qabano marka qof walba oo meesha aan joogno degan ama meel qashin ku yaala arkayo inta qashin ku jiro cudur ku jira waxaan amar u siinaynaa oo maayirku uu hoggaaminayo oo ciidanku la socdaan cid walba iyo gobol ahaanba loo la socdaa in cidii ka hortimaada ama qashin meel saari weeyda gaariga in loo aqoonsanayo qofkaasi inuu noqonayo qofkii isagu banaanka qashay dhigay marka qof walba waxa leenaa ilaahay ka baq caruurtaada u baq naftaada u baq waalidkaaga iyo dadka waaweyn iyo bulshadaada u baq waayo hadii qof walba oo maanta dadka ka mid ah laga ilaaliyo inuu qashin meel dhigo dadka oo dhan dawladda hoose iyo shirkadu ma wada ilaalin karaan marka waxaan qof walba ka codsanaynaa iyo bulsho walba iyo dadka gudiyada xaafadaha iyo dadka waxgaradka inay wax ka qabtaan dadka iyaga ka midka ah eenan iyaga oo gaarigi saari karaya oonan banaanka keenay maanta oo arkaysa waxa qashin la nadiifinayo ee sida dad baa soo dhigay qofka soo dhigay maanta caruurtiisii wax yeelaynaya waalidkiisii wax yeelaynaya magaaladii iyo farmankii isagay ugu dambeyd ku noqonaysa marka horta waxaan amar adagu sheegaynaa cid walba oo nan gaariga qashinka saarin in talaabo sharci ah oo faqsan laga qaadi doono iyadoo aanu dawladda la kaashanayno aanu maayirka la kaashanayno marka qof walba waxaan leenahay maayirka kaliya tii dawladda hoose ee shirkaduhu kama qaban karaan bilicda magaalada naga la shaqeeyo oo qof walba meesha aad wax ku aragto soo sheeg anaga u diyaara dawladdu hoose u diyaara inaan mar walba meel walba oo qashinka yeelo wax ka qaban sidoo kale isaguna waxa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Buurama oo bogaadiyay shaqada shirkadda nadaafadda ee magaalada Buurama ee Badbaado bulsho kasta ilaahay halkii uu dhigay iyaga maanta ku hawlan inay nadiifiyaan oo ay ku noolaadaan goob nadiifa in hawsha aanu soconaa waxa weeyaan in farinta halkan dadka ugu direyna maanta waad arkaysaan qashinku sidoo ah u baylaxsan yahay ee looga leexiyay goobii loogu talagalay ee shirkadii aanu qashinka u xil saarnay lagu kontrol lahaa nasiib darada dhacay waxa bulshada ayaa qayb ka ah number 1 halka maanta waxa farin ugu direyna cida lagu arko qashin iyada oo ku shubaysa meel kale ganaax baa la saari doonaa ee shirkadaha la shaqeyn waaya run baan idin sheegayna wixii hore waxa weeyaan ee uu na soo dhaafay laga waad ogtiino ee xil roobaadkii baynu galnay wax xiliyada xanuunadu dhalinayeen imikana xanuuno kale oo caalamkaba saameeyay ba jiray ilaahay nooma keenay marka waxa weeye inaynu sasiin nadiifino inuu dhulka aan ku noolnahay iyo environment-ku nadiif ahaado idukuna qashinka adigtaan meelaha loogu talagalay ee ku haboon ee xukuumadu intaas idinku garab taaganahay talaabana waanu qaadaynaa haddii la yiraahdo go'aan midaysana waa laga qaatay cid alla cida si khaldan u maamusha ee qashinka iyo awaamirta la faray inay keenaan goobihii loogu talagalay meelo kala dhiga ama waqti aan loogu talagalin meeshii soo ku soo celiya waa gaariga wax loo sameeyay waqtiga waxa loogu talagalay inuu ka qaado wixii ka dambeeyay nadiif ahaad xilliga xilligeeda laakiin haddii marka gaariga aan baa buuxadana uu soo dhigo waxa weeyaan arintaas waxa weeyaan xaafadaha ayaa dambiga dusha loo saaraya sida qashinka kale ina hawlaha kaleba loogu ganaaxo ashuurta ayaa dee kaleba ayaa gacan loo saaraya sharciyan loo waafajinaya